in ergooyinkii qaar ka mid ahaa ay u waceen shabaabkii oo badankoodana markaa ama loo fidinayo cafis ama amar la soo siinayay qaabkii doorashada ay 2020 ay ku maamuli lahaayeen ama dadkii ay keeni lahaayeen marka doorashadii 2016 nidaamka haddii loo naqdo waxaa markaa halis loo yahay in la helo baarlamaan markaa uu u badan yahay shabaab ama la doorto markaa madaxweyne shabaab ama wax fikir shabaab markaa wato marka waxaan ku bogaadinaa guddiga nidaamka uu soo qarayo hadda maxaa la jiray one man one vote marka waxaanan ka ahayn one man one vote in waddankan uu ka dhicin muhim yani bulshada soomaaliyeed 50 sano in ka badan wax doorasho maxaa la jiray qof codda kama dhicin marka xaqoodii dastuuri ahaa in loo celiyo waa wax muhiim oo meesha ku jiro intaa kadib madal guddoomiye waxaan wax ka qabaa 2 qodob qodobka 13aad doorashooyinka 2 gol ee baarlamaanka federaalka sida hadda soo qoreen guddiga waxay tahay xisbiga ku guuleysan waayo doorashooyinka 2 aqal cood u dhigma 4% tirada guud ee codadka ama 13 xubnood 2 gole wuxuu luminayaa jiritaanka xisbinimo xubnaha la doortayne waxay u joogayaan sidii si madax banaani ah ama axsaab kale ay ku bireen aniga qodobkan waxaan ka qabaa horta xigmadda ka dambeysa in threshold loo suubiyo meesha aniga waxay la tahay in aanan la helin qabiil ama gruub yaro intay isku imaadaan aanan suubsan xisbi marka si loo ilaaliyo midda aniga waxay la tahay 4 in laga daayo sideedii hore markii hore 700 ay ahayd in laga dhigo ama korba loo sii qaado si markaa maxaa la jiray xisbiya adag waddankii uu yeesho isla qodobka qaybta 2aad oo dhahayso maxaa la jiray qaybta la dhahayso xubnaha la doortayna waxay u joogayaan sidii madax banaan aniga waxay la tahay qofka markii la dooranayo oo lagu dooranayo magaciisa xisbiga in bulshada ay fiirinayso manifestoga ama ajendaha markaa xisbiga uu wato muwaadinka markaa bixinayo codkiisa bixinayo inuu u bixinayo ajendaha iyo booliska markaa uu xisbiga uu wato qofkii hadduu xisbiga ka baxo marka wuxuu ka baxayba dee sababtii aan markaa ku doortay marka qofkii xisbigiisa ka baxo xisbiga uu ku imaaday ka baxo inuu luus gareeyo ama uu waayo xubnimadii baarlamaanka markaa dib loogu celi markaa maxaa la jiray doorashadii deegaankii waxaa qodobka 14aad muddeynta taariikhda doorashooyinka la qabanayo waa qodobka 14aad faqradiisa 3aad hadda wuxuu qoran yahay guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka waa in ay muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalmood ka hor waqtiga ay codbixintu qabsoomayso 180 maalmood waa 6 bilood 6 bilood ka hor waa 6 bilood ka hor doorasho haddaa la shaaciyo waddankii wuxuu galaa marxalad doorasho election mood buu galaa shaqooyinkii wada socdayna waa istaagaya marka ani qodobka waxay la tahay in sidiisii hore markii hore uu ahaa loo soo celiyo la waa in la raaciya 9 maalmood ka hor ama waa 3